markaa waxaan u mahadcelinaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala kaasoo si caafimaad wanaagsan isla markaana inoo ogolaaday maalin kale inaan soo toosno inagoo nool. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo Astan Media, taasoo had iyo goor sameysay shaqooyin aad u waaweyn. Tan iyo markii aan imaaday Soomaaliya, waa mid ka mid ah warbaahinta aan arkay, waana mid ugu horeyso oo aan la socdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo waaxda farsamada ee kooxda Elman, kuwaasoo qabteen iyagana shaqo cajiib ah. Tan iyo markii aan imaaday Soomaaliya, waxaan bartay wax badan. Waxaan la kulmay dad kala duwan, kuwaas oo nolosha aan wax ka bartay. Markii aad meel ka dhaqaaqdid meel kale aad tagtid, waxaad baranaysaa waxyaabo badan. Markii ugu horreysay aan imaaday, waxaan bartay ahayd in dadka Soomaalida yihiin kuwa muslimiin ah. Taasna waan ku farxsanahay, maxaa yeelay marka aad muslim tahay meel kasta aad aadid waxaa jooga dad kale oo walaalahaaga ah. Dadka muslimiinta oo dhanna waa kuwa hal ah. Imisa kooxood ayaad ka garanaysaa Soomaaliya? Waxaan ka garanayaa kuwa aad u fara badan. Waxaan inta badan garanayaa kooxda dekedda, maxaa yeelay inta badan waan isla almiitaynaa. Waxaan sidoo kale ciyaarnaa had iyo jeer ciyaaro. Imise kooxood ayaan u sheegi kartaa magacyadooda ee ka ciyaara horyaalada Soomaaliya? Waxaan garanayaa kuwa badan oo ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee Premier League iyo kan labaad ee Serie B-da. Waxaan sheegi karaa oo ka mid ah kooxda dekedda, taasoo hadda hogaaminaysa horyaalka Soomaaliya. Waana koox aad u wanaagsan. Haddii aad ahayn koox wanaagsan, ma imaan kartid horyaalka meesha ugu sareysa. Sidaa darteed waxaan garanayaa dekedda, Horseed, Hegan, Muqdisho City Club, Madbacada, kooxda Jeenyo, kuwaas waxaan u maleynayaa inay yihiin kooxaha heerka koowaad ee Premier League. Waxaa sidoo kale jira kooxo kale oo ka ciyaara horyaalka heerka labaad. Waxaa ka mid ah kooxda Geeska Afrika oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Division 2-ga. Kuwaas waa kooxaha aan garanayo oo magacyadooda aan sheegi karo. Way badan yihiin intaan garanayo, laakiin kuwaas waa kuwa magacyadooda aan garanayo oo aan sheegi karo. Imisa guddoomiyaal oo hogaamiya kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ka ciyaara ayaad magacyadooda garanaysaa? Xaqiiqdii aniga waan la kulmay iyaga qaar ka mid ah, waan salaamaa markaan arko, laakiin xaqiiqdii ma wada garanayo magacyadooda. Imisa guddoomiyaal oo hogaamiya kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ka ciyaara ayaad magacyadooda garanaysaa? Xaqiiqdii aniga waan la kulmay iyaga qaar ka mid ah, waan salaamaa markaan arko, laakiin xaqiiqdii ma wada garanayo magacyadooda. Waxaan is dhahnaa markaan is aragno, haye haye, kadibna waan kala tagnaa. Waxaan garanayaa wejiyadooda laakiin ma garanayo magacyadooda. Laakiin waxaan tusaale usoo qaadan karaa hogaamiyaha weyn ee kooxda Horseed, kaasi had iyo jeer waxa uu joogaa garoonka xitaa haddiisan kooxda Horseed.